dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab ayaa siyaabo kala duwan uga shaqeystaan iyadoona sanadihii ugu dambeeyeen dhalinyarta ay ka cabanayeen shaqo la'aan baahsan. Haddana waxaa jiraan kuwa ka shaqeysta YouTube-ka oo si joogto ah u soo geliyaan muuqaalo kumanaan qofna ku madadaaliyaan iyadoona aad loo jecel yahay habjiliinkooda tubarada caanka ee ku nool xeryaha qaxootiga Dadaab. Qaar ka mid ah dhalinta ka shaqeysta YouTuber-ka ayaan ka wareystay waxyaabaha ku qasbay inay imikan YouTube furtaan. Waxa igu qasbay horta YouTube magac kama raadineen dadna waxay ka raadiyaan magac anay yeeshaan dadna waxay ka raadiyaan anay saaqad ka helaan saax garta maahan YouTube waxa u soo galay horta dhalinyaro badan ay igu bogaadiyeen anaan YouTube samaysto oo ka soo muuqda baraha bulshada meelaha qayb ka mid ah way dhalinyaro badan oo u sameeyay arkay fiidiyoyaal badan oo aad aan caan ugu noqday fiidiyoo kale aan inta layga duubay oo layga sameeyay aan iscadeynta ka hadlaayo kale naga iscadeyn horta waa hool kale marka barnaamijkaas markay dadka ay arkeen inay buuma ku tahay saan waaye waa lagu yaqaana caana noqotay YouTube samayso dhalinyaro ay ugu booriyeen anay lacagna kama raadineen magacna kama raadineen sidaas horta YouTube ku soo dhaxgalay oo uga soo dhaxmuuqda waxaa igu qasbay inaan YouTube channel aan samaysto waxaan arkay in aan samayn karo funny things hibe aan soo bandhigi karo warbixin aan gudbi karo waxyaabo badan oo caqabad ka jirta xerooyinka Dadaab aan joogo maadaama aan joogo xero qaxooti ah oo dad iska tabaaleysan qaxooti ay joogaan meel waxaan ka shaqeynaa wali oo say dadka ugu baahi qabaan in oo warbixin laga helo ay tahay sida meesha raashinka laga qaadan ka shaqeyn jiray marka haddana waan joogaa meeshan joogaa meeshaasna waa meel iska badan shirar hay oo shirarka lagu tashada ah ayaan turjuwaanka aan jiro aan gali jiray shirarkaas maadaama shirarka aan galayo warbixintan loo baahan yahay dadweynaha inay gaarto ayaa hal yar guddiga jeesha inta qof 20 qof ah guddigana waxa ka badan 89 kun xerada qaxootiga dhigahay oo kala ku noolaa marka dadkii ma gaarayso warbixintii marka warbixintii maadaama ay gaaraynin waxaan isku qasbay isku taxalluqay in YouTube channel aan samaysto channelka YouTube-ka aan soo geliyo inaan fariisto camera fariisto oo aan iska duubo warbixintii iyadoo hadal ah oo dadkii aan geliyo warbixinta soo geliyo YouTube si dadkii u fiirsan iyo Facebook aan soo geliyo waxayna sheegeen in mararka qaar ay kala kulmaan caqabado kala duwan isla markaas dhiga jalaq aysan u siinin dadka waxay dhahan adigoo xaraq qaxooti joogo maxaa kugu kalifay ana YouTube furta amba ka soo dhaxadasho waayo waxa tahay qaxooti aqabad weyn waayo aniga waxaan dareemay in qalbiga iga dhaawacaya waxyaabaha dadka ay dhahayaan balse dhig uma dhigin hore u sii socday dad baa ku dhahay wali qaxooti ma joogtaa qaxooti miya meesha ka shaqeynaysaa wana soo dhaafay qaxooti iska imaa Soomaaliya ama meel kasta aad ama Nairobi galkii baan gooso ama soo iska taga qaxooti ma joogtaa nin qaxooti ku fiican matid saamatid oo hal soo waxba loo dhigi dad baa dhahaya waraani qaxooti bisana soo qoran naga daa waxa soo qorayso qaxooti saan way raashin la qaana bura la qaana waxa la qaana soo qorayso naga daa waxa Facebook aan ugu dhigtay saan ugu dhigtay waxaan wax ku soo qorayaan waxa ninba wax buu soo qori dad ma ku mahad celinayaan walaalo qeer Allah ku siiyo shaqo fiican haysa wax ku dhahay anoo Muqdisho joog ayaan warbixinta qaxooti meesha kala socdaa kuwa ku dhahay anoo Mareykan joog warbixinta qaxooti xil sameeyay la socdaa kuwa ku dhahay anoo gurigay jiifo oo bor iman ayaan magaciisa meesha ku dhiganaa arkaa Xasan Kaafi Badda Aston TV Dadaab.